السلام عليكم وقبتيني اللباد ابوك إلا مقع بحي هقا من افتاذا وحان كسو قادن دونا قيب تاني دور قضب او اه فرها فهم كنولشا قضب كو اغهري ايا اه سرتا او الله سبحانه وتعالى كو ابوري انا اتفهم تتسرتا او الله سبحانه وتعالى كو ابوري وارن لك ممارمان اه الله سبحانه وتعالى سببتو كو ابورينا اسيق ايا كو شيء قرآنك وحوله الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما نن أبور جنك إيو إنسيغ إن أي عبدا ما هي سيدا درادت الله سبحانه وتعالى وحوكو أبور يمد إوهو ريسوه إن أتكلي كيس عبدت أدنا كتكتد وح والبو أسيغ كسوك هي أمر كيسا نأت خادتت أدنا كتكتد أمر والبو كسوه رجاد أمر كيسا مر والبنا أو استعمال عدكا غن حريس oo isticmaal codkaaga naxariis dhegahaaguna wax khayr leh in ay maqlaan gacmahaagana in ay wax sadaqa baxsadaan maskaxdaadana ay runta sheegto qalbigaagana iimaan uu helo jirkaaga oo dhanna cibaado iyo alle ka cabsi inaad ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsato mar kasta iyo meel kastaba wax uu ku farayana aad qaadato wax uu kaa reebayana aad ka tagto waa arrin uu alle subxaanahu watacaala kaa doonaya arrinkaas adigana dan ay kuugu jirto maxaa yeelay ilaahay waa uu ku abuuray wax kasta oo aad haysatana asiga ayaa ku siiyey balse wax kasta ujeeddo ayaa ka dambaysa laguu siiyey lagaaga duway xayawaanka oo ah inaad garato waa inaad alla weynaysaa ka amar qaadataa allah subxaanahu watacaala oo keliya inaysan ku maamulin shaydaanka iyo hawada ee aad hoggaanka u dhiibato boqorka naxariista badan oo alla subxaanahu watacaala ah taasna waa sabab keentay in alle uu kaa doorto makhluuqaad badan oo kala duwan ujeedkuna uu yahay inaad isaga keliya caabuddo sirta alle kuu abuuray inaad ka santaagto ma aha inaad ka sagsaagto ma aha inaad ka socdaasho ma aha inaad u sujuuddo weeyaan sidaa daraaddeed sidee baanad ugu cabsanayn mar kasta ku mahadnaq ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisa salaadana ku dadaal waqtigeeda iyo barashadeeda soonka sakada iyo xajka bani aadamku hakaa nabadgalaan ku dadaal barashada diinteen islaamka iyo ku camal falkeeda noloshu waa maalmo kooban oo aanad garanayn waqtiga aad ka tegi doontid noloshu waa safar keliya loogu talagalay inaad ku harsato kana dhaqaaqdo si aad gurigaaga xaqiiqda ah u tagto oo ah aakhiro janno ama naar maalmahaasi waa maalmo habboon in laga faa'iidaysto adduun iyo aakhiraba haddaba ma habboon tahay haa way habboon tahay waayahay su'aal ayaan ku weydiinayaa maynan maanta habboonayn inaan usii shaqaysanno maynan maanta habboonayn inaan xaqiiqda aragno inaga oo iska indha tirayna maynan habboonayn inaan maanta garanno ujeedka aan u nolnahay maynan maanta habboonayn inaan aragno halkaan u soconno iyo halkaan u noqon doonno hoygeenno goormee ayaad bilaabaysaa isbeddelka beri ayaan bilaabayaa maya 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 ka bilow maanta weliba waqtigan waayo beri ma ogid shalay way kusoo dhaaftay maanta ayaad taagan tahay ay ka faa'iidayso intaa kadib ilaahay ka bari waxaad doonayso weydiiso waxaad jeceshahay danahaaga gaarka ah u bandhigo xiriirka ilaahay badi oo wanaaji arki maysid wax ku hor istaaga iyo dhibaataba.